waa daafurka xarun loogu tala galay in loogu adeego hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgeliyay cisbitaalka madiina ee magaalada muqdisho xaruntan oo ka kooban koo iyo toban qol oo loogu tala galay in xanaano iyo daryeel caafimaad loogu fidiyo hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa hirgelisay hay-adda qatar jaarati oo soomaaliya ka caawisa arrimo badan oo uu qeyb ka yahay caafimaadka xaragjarka xaruntan waxaa ka soo qayb galay safiirka soomaaliya u fadhiya qadar taliya ku-xigeenka ciidanka booliska soomaaliyeed agaasimaha cisbitaalka madiina iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumada federaalka soomaaliya ugu horeyntii munaasabada daafurka waxaa ka hadlay cabdifitaax aadan macalin madaxa xafiiska soomaaliya ee hay-adda khadar jaarati runtii maanta farxaday noo tahay inaan halkan u taagannahay inaan xariga ka jarno xaruntan caafimaadka ah oo aan ka dhex dhisnay ee gudaha isbitaal madiina runtii sidaa ogtihiin isbitaalku waayadii dambe wuxuu ku holanaa baahinta iyo horumarinta adeega caafimaadka anaga oo kaashanayna mala shaqeynana wasaaradda caafimaadka ayaa waxaan u aragnay wasaaraduu aragtay in baida sbitaalk a kamid tahay inuu helo aun lagu daryeelo hoyadii dhalaan orntndoonta adeeg munaasabku ah dadka somaaliyeed ubaaan raalakootaa koo iyo toban qol oo lagu qabanaya adeegyo isdhamaystiraya oo dhammaantood ku howlan sidii a adeeg caafimaad u heli lahaayeen hooyada iyo dhalaana waaa rabnaa marka inaan si gaara ugu mahadcelino maamulka isbitaalka oo runtii hari habeen naga caawinaya hawhaan ina hirgasho sidoo kale wasaaradda caafimaadka oo runtii lahayd hagida iyo jaankooyinta guud eemashaariicdeena ndabcan sida guud adeegyada caafimaadka an wasaaraddu kala shaqeyno kuma koobno halkan

rajenayaa dadka soomaaliyeed inay ka heli doonaan dhinaca kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliska soomaaliyeed maxamed cabdilaahi kaniif oo isna madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey xaruntan cusub ee hooyada iyo dhallaanka ee hay-adda katar jaarati ay ka hirgelisay cisbitaalka madiina maantay meeshaan xaruntan xariga laga jarahayo waxay tahay xarun muhiim ah oo loo sameeyey isbitaalka madiina ama bulshada lagu adeegahayo danyarta ah oo aan awoodin inay sidii la sheegay ay barafidyada tagaan meel fiican oo lagu xanaaneyn karo dadka shacabka wax lagu qabanhayo aad baan u faraxsannahay waana soo dhoweyneynaa waana kaga mahad celineynaa qof kasta oo meeshaan gacanka geystay iyo injineeradii dhistay dhammaantood aada iyo aad baan maaragta ugu mahad celineynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka dhammaantood dadaalka ay geliyeen

ayaaarti uga mahad celiyay xaruntan ay ka hirgelisay isbitaalka madiin isagoo sheegay in logu adeegi doono adadwaxaan maanta joognaa furitaanka xarun loogu talagalay in lagu daryeelo hoyadaiyo dhalaanka oo laga furay isbitaalka madiina dhexdiisa xaruntan waxaa dhisay hay-ada qatar jarti oo ah hay-ad samafal oo laga leeyahay dalka aan walaalaanahay qatar waxay qayb ka tahay xaruntan xarumo badan oo caafimaad oo dalka oo dhan ay ka hirgeliyeen

waan ugu mahadcelinayaa dadaalka uu u galay agaasimaha sbitaalka in maaragtay uu soo jiito taageerada qatar jaarati anaga markii siga oo marata agaasimaha e codsiga u gudbiyay hay-ada oo maaragtay ela yiri maaragta wasaaradda caafimaadka eensoo gudisato codsigahasoo guddiso ayaan anagana markaas aan u gudbinay inay naga aqbaleenna waa ku mahadsan yihiin hal abuurkana waxaa iska lahay agaasimaa ispitaalka